السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته صاحب هذا قيمة هي يقدر أنت مدن أسد توسك أن جل سعد برت جل كميديا أسكوس النقد ونعكسن روحي سبدا ورجين يا أديك عاف ما تخبر إن أدمر كل هل كان كسر لعبتي صاحب يا وحندون إن هل كان إذا كلوا ودقنا وربحين حقيقة كوسا ليسن أو أنكه إن حفيز كرئيس الوزراء روبلا إنجدر محمد حسين روبلا محاد حلي جل كلا سعد طلاب هذا دولة مريكن كأي وقادر إن حفيز كرئيس الوزراء ها ميزانيات عن كأي حلقة مركزي دولة دمريكا ككوب بحنيسا سيدي شرعي الله هركي اللي حاد إن عيادة حلقة كو إذيسان إن أي جيدقو يو أوليكتان أرمها دورشو ينكا أي دالكا أفرتي سنة أما شانتي سنة أي نوكسو قدو من الدالكا وحيابها كردعي أو أي مريكا كأي وليب حلفاديس أي بلابين إلا إسكول حساب تمو غارحان حكومة الرئيس الوزارة روبل وحيابها هرمود كأي وحايد أيام مركزي اللي دقاقي إن لحسابيو فوقيه أقول بيجي أيه نداو ودي هل كان إذا كل وداك دونا بس مركهورة مقالك لايك صار أو سي شير غري أو صاحب بدر دنا لو وداك أديك أو مرول بهل كان مركزي حقتا حقيقة كوصل إنسان مركك قادنا يا وهجاك دولة أمريكان كسفير كذا أوجوجا سوماليا لاري أندري يقولي بحبنا كله أو كتر سفارة دا أمريكان كسوماليا waxa ay markaasii wadaan abaabul xoogan oo marka ka dhaca ka tirsan oo marka ka dhan ahi raisul wasaare engineer maxamed xuseen roble isla xisaabtan iyo qorshayaal dab ah ayay xilligan mareykanka markaasii doonayaan safaaradooda in ay marka gudaha Soomaaliya xilligan iyagu ay marka ku soo bandhigaan cid walba oo caqabad ku ah arrimaha doorashooyinka ee dalka iyo xogihi ugu dambeeyay oo aan halkan idin kula wadaagi doono nala joog daawade ilaa iyo muqaalka aad ka dhameysanayso xannibaad socdaal ah ayaa lagu soo rogay raisul wasaare Roble isla xisaabtan iyo qorshihii ugu dambeeyay ayay doonayaan in dhinacyada xilligan ay soo bandhigaan waxaa sidoo kale xusid mudan in guud ahaanba dhinacba dhinaca kale uu xilligan isagu markaasi yiri arrinkan ma sii socon doonto oo qorshahan waxa uu noqon doonaa qorsho guud ahaan dhinacyada xilligan xukuumadda si toosa lagula xisaabtamo waa sida ay xuquuqu tilmaamayaan mar kale waxaan ka codsanayaa in aad muuqaalka sii sheer garayso like saarto saaxiibadaada la wadaagto annaga oo mar walba kaaga mahadcelinayna in aad halkan nala joogto ilaa iyo muuqaalka aad ka dhamaysato waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa kulanka dhinacyada waxyaabaha ay markaasi yeesheen ee wakiilada beesha caalamka gaar ahaan dowladda Mareykanka u gaar ahi maxay xilligan iyagu markaasi soo kordhiyeen waxay soo kordhiyeen in guud ahaanba la iskula xisaabtamo qorshaha guud ee socda iyo weliba xogta dhinacyada sida ay markaasi yeelayaan guud ahaan waxa markaasi xukuumadda laga doonayo in ay iyadu markaas soo idleyso xukuumadda raisul wasaare engineer maxamed xuseen roble waxaa la sheegay in tallaabadaasi maraykanka uu qaadi doono maalmaha ina soo aadan balse si hor dhac ahaan ay ugu heshiiyeen ay iyagu markaasi mar walba tallaabo kale oo hoga tusaale ahi ay u qaadi doonaan mar kale waxaan ka codsanayaa daawada in aad muuqaalka sheer gareyso ku soo biirto barta galka media waxaa guud ahaan marka kulamadaasi ay ku soo idleedeen in ay dhinacyada xilligan ay istusaan halka ay wax ka qaldan yihiin halka musuqmaasuqa uu ka dhacay iyo halka lacagahooda sida marka loo musuqmaasuqay iyaduna qayb ayay ka ahayd maadaama qaybtii ugu dambeysay ay ku soo dareen xukuumadda waxyaabaha laga diiwaangeliyey muddadii ay hormuudka ka ahayd arrimaha doorashooyinka iyaduna waa lagu soo daray oo qorshahaasi qayb ayay ka ahaayeen guud ahaan marka aad fiiriso xogaha xilligan soo baxaya waxa ay sheegayaan in dhinacyada xilligan ay shirkaasi guud iyo weliba ay isla qodobeeyeen xannibaadyo ay si hoose u soo baxayaan maalmaha soo socdana si toosa xukuumadda loogu dhawaaqi doono qaladaadka dhinaca arrimaha doorashooyinka dhinaca miisaaniyadda oo IMF ta iyaga oo markaa wakiilka ah iyo dhinaca dhaqaalihii Mareykanka ay bixinayeen waxa lagu qabtay iyo waxa aan la qaban ay soo bandhigi doonaan waa xogihii ugu dambeeyay aan helayno guud ahaan kulanka sidaasi ayuu ku saabsanaa ee Larry Andre iyo dhinacyada kale ay wada qaateen xogtaasi ayaynu daawadayaal halka inta ayaynu markaasi ka helnay dhinaca iyo weliba xafiiska raisul wasaarahana waxaa socda dadaallo fara badan oo lagu doonayo in guud ahaanba lagu soo gabagabeeyo arrimahaasi sida ay noqon karaan waa xogihii ugu dambeeyey muuqaalka noo sii sheergaray haddaba su-aasha aan doonayno inaan halkan idinkula wadaagno waxa ay tahay
marba hadii ay noqoto in la isku xisaabtamo waxyaabihii dhacayay qaladaadkii xukuumadda ka dhacay yey tahay in mar kale ay iyaguna waddadaasi oo kale ay maraan oo wakiilada beesha caalamka ahi yaad isleedahay way samayn doonaan ma midowda afrika ma maqramada midoobay ma UN-ka kale fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag maxayse rooble uga dhignaan doontaa arrinkan iyo weliba tashuushka lagu furay iyadoo xilli doorashada dalka la filayo in la soo gabagabeeyo tan iyo kulan dambe nabadgelyo saaxiibyaal